war walaalayaal rasaastaan laga guro war walaalayaal rasaastaan laga guro oo hanala qalo oo wixii aan halka lagu qali karay raga macdantu wada soconayso waa ka ragii dalka idin qabta magarad halka wada jeen wal ma baad ku sitee manidiisi baad ku jirto naagtiisi naaga hoodi rag baa ku dul qaba magarad naaga hayagi rag baa nagu dul qaba magarad saganimo maanta noo nooli ma jirto waa weeyaan tumarka kuwa naafada aan hal la eego aqoomaha hal la eego magarad waa weeyaan gidaar cidlaaba nin walba ku qurma baabuur ma lihi oo waxaa lacagta adduunka laga iibsaday annagu waanu ka xaragoon magarate waxa weeyaan maalin walba waxaa la odhanaya dhakhaatiir baa timee kaalada soo maad garan wadaadkaa yare aga maxamuud gacan baanu ka ina mooga joogaya ka halka joogaya ka argeysa joogaba isagaanu aana u diruun warkoona dhex ordaya qof kale ma aragno waxa weeyaan dhakhaatiirta ilaahay keenay maanta wixii ay qaali kartana haqasho wixii kalena ee qaali kari weydana waar degdeg ha naloo diro oo ninkan kursiga aanu saaree madaxweynaha iyo binistanna ee dhadde iyo malaawuunna ilaaweede sidii aanu isku ogeyn inuu dadka wuxu qabtay ilaa dadkan isagaa soo laayo waa dadku qaaxo ku soo jiidhay ee dalka qabtay maantana kursiga saaray laba halgan baa muugal iminkana muraaduhu naga dallacay ma fahantay ha naloo qabta wax muuse xasan axmed cawaale sanajiaa magaaa mujaahid sana baa laha dabeetana xabad baa nabarka iga taallay sooyaal bay soo gudbisay halkan xafiiska baa lagu qaran ruusho imika halka sii socda ayay qalay labaadeetana rasaastii markuu iga soo saaray xidid baa furmay oo wuxuu dawadii uu ku xidhi lahaan aanu hayn markaa marka dawadii waa la waayay xididkan lagu xidhi lahaa xididka wuu furayay dhiiggiina wuxuu ku socdaa dhabarka dhexdiisa dhibaatada intaa lagbayga haysata qaar kaloo iga daran nadda waaway fadhiyaano waa kuwan halkana yaalin oo raggii o dhan waa kuwa halkan wada yaalla qaa dhibaatada ugu weyn anagu haddaanu nahay mujaahidinta la haysata waxa weeye waa nala ilaabay wixii aan xaq u lahayn iyo wixii xuquuqdii aan dalka kulahay intiiba waa la ilaabay waxaa nalaga dhigay dameero naafaha oo suuqa maraya oo kale waayo wasalaamu calaykum waraxmatulla waxaa halkan jooga mujaahidiinta naafada ah ee baaraley qaar jilbaha ka fadhiisan waayey marka waxaa wasaaradda wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha dhakhtarka ayaa hawsha iska xil saaray waxay bilaabeen in dhakhaatiir waxaa jooga iminka australia ka timid marka laga reebo kuwan turkiga iyo kuwan kale carabta marka laga reebo dhakhaatiir australia ka timid baa fadhida waxaanu ka soo gudbinay iminka 82 ugu horreeyey ayaa sooyaal laga soo gudbiyey marka qaar de halkan wax laga qaban karo iyo qaar aan laga qaban karin bawaleen sida iminka mujaahidka iminka hadli oo kale waxa weeyaan waxay idhahdeen inta ugu sokeysa abudabi ayaa wax lagaga qaban karaya marka wixii aanu qallin ku samayn karayno bay idhahdeen ee amba xabadii ku jiray aanu ka guri karayno ama rasaastii laga saari karayo ama lafaha jajabay laga soo gurayo waxaanu qaban karno aanu qabannaa bay idhahdeen marka waanu u fadhiyaan shalay baa la eegay 82 ugu horreeyey waxaa loo diray intooda badan egsrey egsreygii loo dirayna markii hore dad baa waxay nagu yidhaahdeen qofka loo qoro egsrey isagoo hayso soo maamulo oo hayso soo sawiro oo wixii qalliin iyo dee teatarka iyo arrimahaas umaan u diyaarinayn laakiin markii ay mujaahidiintan naafada ama baaraleyska ay cabasho ula tageen wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha cusbitaalka waxay u fududeeyeen intay yihiinba in la sawiro oo maata bilaash lagu sawiro wixii daryeel caafimaad u baahan yihiin loo fadhiyo marka arrintii baan u fadhinaa iminka saddexdii ugu horreeyey baa galay ee lasoo sawiray ayaa iminka ku jira wixii ka soo baxa baaritaankana waxay diyaar u yihiin inay sameeyaan operation qalliin ah oo ay xabadaha kuwii ku jiraa kasoo saaraan marka wixii carqaladdee ka hor timaadana waa la arki doonaa oo waxa weeye shalayba qaar geligii dambe la ballabeen oo yidhaahdeen waanu qalayna oo xalay soo noqday baa jira oo haddana ilaa daaduga sababtay u dhaceweyda ma garanay maanta ayay haddana dib ula ballabeen iminka dhakhaatiirta way ku jiraan hawshaas way socotaa kolley cid kastoo ka qayb qaadatay amba wasaaradda caafimaadka ahaato
أنبما تعدي لخاتيرتا كان تبعاته ونما عدنقينا إن ضدك عن وحدون إنه إلا دوية أنه دونينا أنا سيدة الله باتكم قرماها وحوية وابق الله وحاني تشوغان قبل الله دون برعاي تشوغان هرقيسي تشوغان قبل بي تشوغان قبل الله دقموكا أولن بربري تشوغان ملول بوي تشوغان مركا الوحان ما تقصر لهين هاول انتها كبضان إيه أكتفتي كبضان iyo dareelka badan in loo sameeyo mujaahidiin oo wax weyn ragba 20 ka sano ugu dambeeyay kaadu ka socotay oo xabadi waqtiga ku dhacay ilaa imika in ilaahay baa mahadle maradi maanta la helay cidde dananayso oo soo hadal qaadaysaba awl soo hadal qaadkooda baa laga xanaaqay ilaahay baa mahadale waxaanan u mahadnaqayna cid kasto in dananayso in dadka nafada wax loo qabto أي رمات. الله هو الله.